su-aasha u dambaysa ee khudba sirada ah, ceebaha khudba sirada ay ka mid tahay, nin naagtii qaba laba kiiliya bar zakaatulfitri ah inuu ka bixiyana su-aalka qaba, tii kale saxda ahayd lagama qabin. Tii islaant gabadhii sida saxdaa loo guursaday deegaankeedii iyo biilkeedii iyo masruufkeedii iyo aradbaxeedii iyo dawadeedii iyo zakaatulfitrigeedii midna su-aal lagama qabo. ninka laba kiili iyo bar su-aal ka qaba wax ka weyn oo uu ka fakan kara ma ogolaan baad u falaynaysaan. ri walba waxaa la yidhi shilalka isdhigtaa lagu gowracaa, gabar walba waa halkay iyadu isdhigta waay. intaasay rakhiisnimadeedu le-eg tahay in zakaatulfitrigeedii maanta miiska saaran tahay ma laygu leeyahay horta zakaatulfitri inaan ka bixiyo? zakaatulfitrigu waxay ka waajibtaa nafaqada ay raacsan tahay. qofkay biilkiisii iyo nafaqadiisu waajib kugu tahay, yay zakaatulfitrigiisu waajib kugu tahay. ninka zakaatulfitriga su-aasha ka qaba, nafaqadii gabadhana su-aal buu ka qabaa inay biil iyo nafaqo ku leedahay. waa laba masaloo kala maarmin. hadday nafaqadu waajibtayna zakaatulfitriga uu waajib, haddayna nafaqo waajibinna zakaatulfitri waajib ma aha. ninku hadduu hadal ka qabo zakaatulfitrina, nafaqadii iyo biilkii iyo xuquuqdiina hadal buu ka qabaa. maalin kastana intuu isrago uu kala fireyn karaa. wixaad weydiisatana wadaad uu kuusoo weydiino. maalinka dambena si uu dhigo mid xuno aan khudba siraysta ma waxba igu leedahay buu dhihi. marka waxaan rabaa inaan idhaahdo hadday xaas tahayna zakaatulfitri bay leedahay, haddaynan xaas ahaydna zakaatulfitri laguguma laha. intaa maanta inaan u dhaafo ma rabo su-aashaas, laakiin waxaan rabaa gabdhuhu inay ogaadaan halkaasaad joogtaan. dadkana mid kalena dadka waan kula yaabaa, caruur buu biilaa, qaraabo ay yihiinoo jiifkoodii cuntadoodii noloshoodii waxbarashadoodii dawadoodii uu bixiyaa, wuxuu ku leeyahy sheekh zakaatulfitrigooda miyaa laygu leeyahay? war intii kale xisaab baad u bixisay, intan maxaad cuqdada ilmaha ugu beeri? waa la yidhi nin baa ii yimid, wuxuu yidhi islaam baan qabaa, caruur bay nin hore u lahayd, caruur aana ii dhashay, caruurtan dambe mooyeene tii ninkii iga horreeyay u dhashay zakaatulfitrigooda ma laygu leeyahay? wakaan kuhi caruurta xaggay ku nool yihiin? xaafadayda. gurigay seexdaanna nagu nooli waa gurigayga, cuntadooda yaa bixiya, anigaa bixiya, ciiddooda dharkooda yaa usoo gadaya? wuxuu yihi anaa usoo gadaya, lakiin zakaatulfitrigaan ku weydiiyey. war intii ka badnaydba haddaad bixinayso intan yartaa ilmaha wax ka badan baa kaa galaye, maxaad cuqdada ugu beeri ood u dhihi zakaatulfitri nagalaa bixininoo anin layguma laha buu yidhi. intaa cuqdad bay ka qaadayaan laba kiili iyo badh dhar wuxuu usoo gadayaa 500 shilina, zakaatulfitrigana lacagba haddii laga dhigo, bur haddii la dhahana waa 200, bariis haddii la dhahana 300 waay. warhadha 200 oo shilin inaad cuqdad ugu beerto 1000 ugu soo adeegto ma aqaana. markii zakaatulfitriga la sheego waxaan rabaa inaad weydiiyo waxa dadka ku dhaga ee yidhaahda waajib miyuu kugu yahay oo xintanka iyo xisaabtanka zakaatulfitriga un loo bilaabo horta maxay tahay? ninkaa naagtaa wuu biilayaa laga yaabaa, dhar ciidna wuu usoo gadi, zakaatulfitrigiina waa xoogay way ku taagan tahay xisaabtan buu ka xigaa, marka garan mayne. markii zakaatulfitriga la sheegun baa xisaabtan gaara la galaa. calaa kulli xaal ciddee nafaqadeedu waajib kugu tahay bay zakaatulfitrigeeduna waajib kugu tahay. hadda gabadhaa ka rumaysan tahay inay zakaat nafaqo kugu leedahayna zakaatulfitrina way kugu leedahay. haddaadan u ogolayn nafaqana ood ka rumaysnaynna zakaatulfitrigana iyada raaci doodeeda. billaahi towfiiq.